jirtay dood maalmihii u dambeeyey baraha bulshada si weyn la isu weydiinayay, taasi oo ay ka hadleen aqoonyahamiin iyo dad ka faallooda arrimaha Soomaaliya iyaga oo saxaafadda la wadaagay. Arrintaasi oo ahayd baaqashada madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu markii labaad ka baaqday shirkii Qaramada Midoobay ee madaxda caalamku ay ka qayb galaysay ee ka dhacay dalkaasi Maraykanka. Arrintaasi ayaa siyaabo kala duwan loo sababeeyey, iyada oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay horaantii bishii Maarso ee sannadkan soo saartay amar ku aadan muwaadiniinta Maraykanka ee xilalka saameynta siyaasadeed leh ka haya dalalka caalamka kale in ay u dirtay digniino. Digniinta oo ah mid shuruudda dalkaas lagu caddaynayo, ayaa lagu sheegay in ay dhici karto in qofkaas uu lumiyo dhalashadiisa Maraykanka haddii uu u tartamo xil loona dhaariyo, taasi oo dowladda Maraykanka ay sheegtay in aysan waafaqsanayn shuruudda dalkeeda. Kiisaska la xiriira muwaadiniinta Maraykanka ee haatan madaxweynaha ka ah dalal kale ama wasiirro arrimo dibadeed ka ah waxaa ka dhalanaya su'aalo adag oo la xiriira sharciyada caalamiga ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa arrintaasi si gooni ah u eegi doonta, ayaa lagu yiri war qoraal ah bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waaxda arrimaha gudaha ee Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay in digniintan aysan quseyn muwaadiniinta u dhashay Maraykanka ee u shaqo taga dalalka kale, balse aanan ku lahayn go'aanada siyaasadeed ee dalkaasi wax saameyn ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii labaad ka baaqday shirweynaha guud ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York ka dhacay sannadkii lasoo dhaafay ee 2018. Baraha bulshada ayaa la isku weydiinayaa sababta uu madaxweynaha markii labaad uga baaqanayo shirka, iyada oo dadka qaar ay sheegayaan in madaxweynuhu uu haysto baasaboor Maraykan ah, sidaasi darteedna uu u baaqday. Sharciga dalka Maraykanka ma ogola in qofka haysta baasaboorkooda uu dalkaasi tago isaga oo adeegsanaya baasaboor dal kale, balse wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad oo shirkaasi ku matalaya dowladda Soomaaliya ayaa saxaafadda u sheegay in madaxweynuhu uu kala hormarinayo howlaha u yaalla sida ay u kala muhiimsan yihiin. Wuxuu sheegay in madaxweynuhu uu shirka ka baaqdo qasab ma ahana in ay sabab yeelato, laakiin waxay noqon kartaa in arrimo ka muhiimsan tagistiisa New York waqtigan la joogo ay jiraan marka in la isweydiiyo oo lala yaabo ma aha, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa qiimeeya sida ay u kala horreeyaan una kala muhiimsan yihiin howlaha uu qabanayo, waana dhaqan adduunka oo dhan ka jira, wax Soomaaliya keliya u gaar ana ma aha, ayuu yiri wasiirku isaga oo u cududaaraya madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale Dr. Ibrahim Bursaliid oo ka faallooda arrimaha caalamka oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in ay jiraan waxyaabo badan oo loo sababayn karo arrintaasi ah ka baaqashada madaxweynaha, walow aanan la ogeyn sababta dhabta ah ee ka dambeysa in madaxweyne Farmaajo uusan aadin shirkaasi muhiimka ah markii labaad. Waxaynan garanaynin in madaxweynaha ay ka tahay bisayl odaynimo iyo in ay ka tahay guudareyn uu guudareynayo dhalashadiisa Maraykanka, in uu sii haysto uusanna samaynin sabab ay suurtagal noqon karto in uu ku waayo. Dad badan oo falanqeeya arrimahan ayaa sheegay in madaxweynuhu uusan rabin in uu wareejiyo baasaboorkiisa Maraykanka ah, una masaalixda Soomaalida ka doorbidayo baasaboorkiisa. Dr. Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo isna ka faallooda arrimaha caalamka ayaa dhankiisa qaba in laba mid un ay tahay in madaxweynaha uu waayey wax uu la hortago shirka, maadaama amniga dalka aan horumar laga samaynin, dowlad goboleedyadana ay iskhilaafsan yihiin. Waxaa laga yaabaa in uu isleeyahay tan xilli kadibna shirka xiga ee Qaramada Midoobay ka qayb qaado adiga oo haysta wax cad oo muuqda. Waxaa kale oo suurtagal ah in uusan doonaynin in uu wareejiyo baasaboorkiisa Maraykanka maadaama waqti yar ay u hartay, uusanna hubin in uu mar labaad soo laaban iyo in kale ayuu yidhi Dr. Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed. Balse wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in aysan jirin wararkaasi oo dhanna, falanqeeyayaashuna ay fiicnaan lahayd shaqo kale in ay ku mashquulaan.
farmaajo madaxweyne Maraykan ma aha, waa madaxweynaha Soomaaliyeed. Xeeldheerayaasha sheegaya in labo madaxweyne oo Maraykan ah aysan shir hal mar wada joogi karin Maraykanka waa kuwa aan aad u xeeldheerayn. Madaxweynuhu waa uu iman karaa Maraykanka, laakiin go'aanka isaga ayaa iska leh, mana habboonaa in la yiraahdo maxaad u tegi weysay. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhowaan sheegay in sababta uu shirka qaramada midoobay uga qaybgeli waayay ay tahay maadaama uu ku mashquulsan yahay xallinta khilaafka maamul goboleedka Galmudug, balse masaalix badan oo haddii madaxweynaha uu tago shirkaasi u hirgeli lahaa Soomaaliya ayaa u muuqda hadda in ay meesha ka baxayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo markii la dooranayay kalsooni fara badan shacabka Soomaaliyeed ay u muujiyeen iyo weliba siyaasiyiinta ka faallooda arrimaha Geeska Afrika iyo Soomaaliya ayaa intii uu hadda xilka hayay wax isbeddel ah ka samaynin Soomaaliya, iyada oo arrintii ugu muhiimsanayd ee ahayd dhinaca amniga ay sii xumaanayso isbeddel laga sameeyo iskabadaaye. Sidaa ay tahay, waxaa la rajaynayaa in madaxweynaha Soomaaliya uu mar labaad isu soo taagi doono xilka madaxweynenimo oo ay sugayaan siyaasiyiin kale oo iyaguna la tartami doonaa. Waxaa jirtay dood maalmihii u dambeeyey baraha bulshada si weyn la isu weydiinayay, taasi oo ay ka hadleen aqoonyahamiin iyo dad ka faallooda arrimaha Soomaaliya iyaga oo saxaafadda la wadaagay. Arrintaasi oo ahayd baaqashada madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu markii labaad ka baaqday shirkii qaramada midoobay ee madaxda caalamku ay ka qaybgalaysay ee ka dhacay dalkaasi Maraykanka. Arrintaasi ayaa siyaabo kala duwan loo sababeeyey, iyada oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay horaantii bishii Maarso ee sannadkan soo saartay amar ku aadan muwaadiniinta Maraykanka ee xilalka saameynta siyaasadeed le ka haya dalalka caalamka kale in ay u dirtay digniino. Digniinta oo ah mid shuruudda dalkaas lagu caddaynayo ayaa lagu sheegay in ay dhici karto in qofkaas uu lumiyo dhalashadiisa Maraykanka haddii uu u tartamo xil loona dhaariyo, taasi oo dowladda Maraykanka ay sheegtay in aysan waafaqsanayn shuruudda dalkeeda. Kiisaska la xiriira muwaadiniinta Maraykanka ee haatan madaxweynaha ka ah dalal kale ama wasiiro arrimo dibadeed ka ah waxaa ka dhalanaya su'aalo adag oo la xiriira sharciyada caalamiga ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa arrintaasi si gooni ah u eegi doontaa, ayaa lagu yiri war qoraal ah bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waaxda arrimaha gudaha ee Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay in digniintan aysan quseyn muwaadiniinta u dhashay Maraykanka ee u shaqo taga dalalka kale, balse aanan ku lahayn magaalada New York ka dhacay sannadkii lasoo dhaafay ee 2018. Baraha bulshada ayaa la isku weydiinayaa sababta uu madaxweynaha markii labaad uga baaqanayo shirka, iyada oo dadka qaar ay sheegayaan in madaxweynuhu uu haysto baasaboor Maraykan ah, sidaasi darteedna uu u baaqday. Sharciga dalka Maraykanka ma ogola in qofka haysta baasaboorkooda uu dalkaasi tago isaga oo adeegsanaya baasaboor dal kale, balse wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad oo shirkaasi ku matalaya dowladda Soomaaliya ayaa saxaafadda u sheegay in madaxweynuhu uu kala hormarinayo howlaha u yaalla sida ay u kala muhiimsan yihiin. Wuxuu sheegay in madaxweynuhu uu shirka ka baaqdo qasab ma ahaana in ay sabab yeelato, laakiin waxay noqon kartaa in arrimo ka muhiimsan tagistiisa New York waqtigan la joogo ay jiraan marka in la isweydiiyo oo lala yaabo ma aha, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa qiimeeya sida ay u kala horeeyaan una kala muhiimsan yihiin howlaha uu qabanayo, waana dhaqan adduunka oo dhan ka jira, wax Soomaaliya keliya u gaar ana ma aha, ayuu yiri wasiirku isaga oo u cududaaraya madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale Dr. Ibrahim Bursaliid oo ka faallooda arrimaha caalamka oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in ay jiraan waxyaabo badan oo loo sababayn karo arrintaasi ah ka baaqashada madaxweynaha, walow aanan la ogeyn sababta dhabta ah ee ka dambeysa in madaxweyne Farmaajo uusan aadin shirkaasi muhiimka ah markii labaad. Waxaynan garanaynin in madaxweynaha ay ka tahay bisayl odaynimo iyo in ay ka tahay quudareyn uu quudareynayo dhalashadiisa Maraykanka in uu sii haysto uusanna samaynin sabab ay suurtagal noqon karto in uu ku waayo.
dad badan oo falanqeeya arrimahan ayaa sheegay in madaxweynuhu uusan rabin in uu wareejiyo baasaboorkiisa Maraykanka ah una masaalixda Soomaalida ka doorbidayo baasaboorkiisa. Dr Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo isna ka faallooda arrimaha caalamka ayaa dhankiisa qaba in laba mid un ay tahay in madaxweynaha uu waayey wax uu la hortago shirka, maadaama amniga dalka aan horumar laga samaynin, dowlad goboleedyadana ay iskhilaafsan yihiin. Waxaa laga yaabaa in uu isleeyahay tan xilli ka dibna shirka xiga ee qaramada midoobay ka qayb qaado adiga oo haysta wax cad oo muuqda. Waxaa kale oo suurtagal ah in uusan doonaynin in uu wareejiyo baasaboorkiisa Maraykanka maadaama waqti yar ay u hartay uusanna hubin in uu mar labaad soo laaban iyo in kale uusanna hubin in uu mar labaad soo laaban iyo in kale, ayuu yidhi Dr Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed. balse wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in aysan jirin wararkaasi oo dhanna, falanqeeyayaashuna ay fiicnaan lahayd shaqo kale in ay ku mashquulaan. Farmaajo madaxweyne Maraykan ma aha, waa madaxweynaha Soomaaliyeed. Xeel dheerayaasha sheegaya in labo madaxweyne oo Maraykan ah aysan shir hal mar wada joogi karin Maraykanka waa kuwa aan aad u xeel dheerayn. Madaxweynuhu waa uu iman karaa Maraykanka, laakiin go'aanka isaga ayaa iska leh, mana habboona in la yiraahdo maxaad u tegi weysay. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhowaan sheegay in sababta uu shirka qaramada midoobay uga qaybgeli waayay ay tahay maadaama uu ku mashquulsan yahay xallinta khilaafka maamul goboleedka Galmudug, balse masaalix badan oo haddii madaxweynaha uu tago shirkaasi u hirgeli lahaa Soomaaliya ayaa u muuqda hadda in ay meesha ka baxayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markii la dooranayay kalsooni fara badan shacabka Soomaaliyeed ay u muujiyeen iyo weliba siyaasiyiinta ka faallooda arrimaha Geeska Afrika iyo Soomaaliya ayaa intii uu hadda xilka hayay wax isbeddel ah ka samaynin Soomaaliya, iyada oo arrintii ugu muhiimsanayd ee ahayd dhinaca amniga ay sii xumaanayso, isbeddel laga sameeyo iskabadaaye. Sidaa ay tahay, waxaa la rajaynayaa in madaxweynaha Soomaaliya uu mar labaad isu soo taagi doono xilka madaxweynenimo oo ay sugayaan siyaasiyiin kale oo iyaguna la tartami doonaa.